barnaamijkii Soomaalida loogu talagalay dastuurka ayaa waxa ku dhamaaday food iyo buuq kadib markii Soomaalida ay diiday qodob kamida qodobka oo dhigaya in qofka aan Soomaali ahayn haduu joogo wadanka 8 sano sharci la siin karo qodobka ayaa wuxuu keenay in dad Soomaalida ay aad uga xanaaqeen waxayna diideen qodobkaasi in qofka Soomaaliga in uu yahay qof asalkiisa oo Soomaali yahay aabiis iyo hooyadiis barnaamijku wuxuu ku dhamaaday buuq iyo qaylo kadibna waa lagu kala tagay markiiba keyga waxay tahay arrinta oo citizenship qofka citizenship ka Soomaali qof kasta oo asalkiisa Soomaali yahay waa Soomaali meeshu rabaha ku noolaado meeshu rabaha deganaado tan laakiin loo baahan yahay waxay tahay waxyaabaha in xal loo helo citizenshipka oo ah dhinaca dual citizenka laba citizen qofku ma qaadan kara ama saddex qaarkiin baa saddex afar baasaboor haysta idinka kaliya maa qaar badan oo dowladda Soomaaliya ku jira haysta sharciga haddaan la bedelin marka kii horaa jiraya kaa horena wuxuu keenayaa khataro badan buu keenayaa hadda baarlamaanku wuxuu soo saaray sharci odhanaya dadka ajaanibta ahi dadka ajaanibta ahi Soomaaliya kama shaqayn karaan haddii ayna shuruudaha soo buuxinay inaan idiin imaanno maxaa keenay laydinma imaan jirin annaga wasaaradda arrimaha gudaha hawshaan markaan eegnay ayna muhiim tahay weliba ay gaar muhiim ugu sii tahay qurba joogta waxaa noo soo baxday inay ku habboon tahay inaan u imaano oo la tashanno ra'yigooda weydiino sharciga sharci aan anagu leenahay ma aha midaan inagu difaacayna ma aha midaan idinkula murmayna ma aha waxaan idinka rabnaa ra'yigiina Sweden waa soo marnay London waa soo marnay idinka waa idinla joognaa toronana waa tegeyna dabcan meelihii kale aan waqti u helana waa tegi doonaa waxaan rabnaa marka laydin soo bandhigo criticism soomaalidu waxay jeceshahay inay wax complain garayso oo criticise garayso oo ay wax mucaarado sharciga hortaada la keenay waa lagu yimid la tashi baa lagaa rabaa qodobka markaad akhrido fikir baan rabnaa muran iyo ma rabna bahalkii annagu haddaad ahdaan isku raacdaan sharcigan oo dhan hala joojiyo nood baan qaadanaynaa reemunisoo jeedintooda haddaad dhahdaan qodobkaas waxa aan muhiimka u siinayna waxay tahay qodobka marka la akhriyo inaad dhahdaan qodobkaas marka la akhriyo haddaanu dhibaato lahayn meelo badan markaad ka eegtaan sidiis ha loo daayo ha la bedelo oo hadalka sidaa ha loo bedelo inta ha laga saaro inta ha lagu kordhiyo waxaan idinka rabnaa inaad input gelisaan aa wax ku darsataan oo idinkana aad maaragtay noqotaan dad danihiina idinkoo difaacanaya cid kale maaha idinku qurbajoog haddaad tihiin that means intiina waxaa wakiilka noqon kartaan ama maraykan oo dhan ama north america oo dhan ama dad badan oo qurbaha joogoon chaniskan helin marka ku dara barnaamijkiina waxaad dhahdaan sidaasay annaga nala tahay sida idinla tahayna waa sida adiga dantaada ku jirto ilmahaaga halkan ku dhashay iyo dabcan wadamada soomaali looga dhaqmi lahaa aad noogu imaadeen oo ra'yigeenni loo baahday ana waxaan rabaa inaan ra'yigeyga ka hadlo aniga waxaa ahay gabar soomaaliyeed ee hadda waxaa laga hadlayay hooyada ama aabaha yaa lagu abtirsanayaa sharciga la siinaya aniga waxaan qabaa aniga waxaan u ilmo dhalay reer aan soomaali ahayn horema u ilmo dhalay ilmahayga maadaama aniga gabar soomaaliyeed aan ahay waxaan aniga ahaygi wadankan haddaan imid soomaali aan u laabtay caruurteeda waa dhexeyn soomaali aan geeyey way soo arkeen hadda way weynaadeen youtubekay ku jiraan waxay ka hadlaan soomaali waxay u qaban lahaayeen waxay samayn lahaayeen maadaama ay soo arkeen oo muddo sanad aan kusoo hayay soomaaliya maanta maskaxda kaga jirto ay leeyihin haddaan soomaali ku noqono waxaasaan samaynayna waxaasaan samaynayna gabadheeda youtubekay ku jirtaa new york bay tagtay waxay la kulantay unta way ka hadashay youtubekay ku jirtaa waxayna ka hadlaysaa inay gabar soomaaliyeed tahay inay soomaali beri wax u qabanayso marka maadaama sharciyadii la qoraayo anigoo u taagan gabdhaha soomaaliyeed oo reeraha kale guursaday sida itoobiya waxay ahaanaa ka ahaada wiilka soomaaliga gabar cadaan haduu guursado ama gabar kalo madowa wiilka soomaaliga naag madow ama naag cadaan haduu guursado ilmaha xataa soomaalinimada waa laga jaraaya cid arkaysoo dambana ma jirto annaga haddaan nahay gabdhaha caruurta aan dhalno waxaan ku abaabinaa inay soomaali yihiin soomaali ay wax siiyaan soomaali ay magaranaysaa sabuurta garanayaan
أنا وحان قبا الماء نوع خاص وكلا هذا الرواح هذا شر الله ما يبغى حيقو عادي وافوند إن إن ما يسكت إن هو خلاص وافوند واحد سمالي بربرينا هذا كم خاص وكلا لا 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 سيد عبد الله أنا وحان إيه لها قبل الصومالي ده أول كصومالي قال إيه جوزك كو إكان ويدا إنها وافنانك أبتركيسو أبها صومالي وإسركيسو يهي محاكو رهضا إن إسلامر كانا إسلامر كانا إن صومالي أوريجي كيسي أصل كيسي وأيهين أبها رع ساسا أبنا يميها ساسا يا قبل نعم أوكي أوكي أصلاً majority واي إنت واجدنا أوكي دواجد يا ساقب يا دي هو يلا نحن وقف سيدا قبل سوى فخصن شريعة الإسلام waxaan lagu gaadayaa waxooga maaha dawladda iyo dadnaas gaar ah oo shisheeya ayaa waxay nagu gaadayaan burburka iyo masaakiinimada iyo rafaadka maanta aan ku jirro umada Soomaaliyeed hadal dastuur waqti laga hadlo arrimada Soomaaliyeed xaaladda ay ku jirta maanta ma aha sida daraadeed qodobkan labaad xarafkiisa aayda ee miyal ciidada Soomaaliga jamia inuu deganaa Soomaaliya whatever one slag jaran ma Soomaa inuu deganaa Soomaaliya ugu yaraan 8 sano iyo waxyaabaha sheekooyinka noocaas ah we know where they are coming mesha ka imaanaya oo garanayna signori waxa weeye ruuxa Soomaaligu wuxuu yahay horeyna waynu u naqriinay haddana waynu u naqaanaa waana isla cadeyna waana isla garanayna wax bedeli kara waxa ruuxa Soomaaliga wixii aanu u naqriinay waxaan ahay ninkii keena
waxaan ula dagaalamaynaa sida aan ula dagaalamay cadawga umada Soomaaliyeed u leeyahay waa xaqiiqada aan idin sheegay waxa weeye hal la joojiyo sheekadan dastuur hadda qodobadan meelaha ku yaala 8 sano iyo wicil meelaha hadii laga soo qaado iyo sheekooyinkaasi wicilka ninkii soo qaatay meeshu ka soo qaatay isaga og wicilka Soomaaliya noogu dhasha ilaahay baa ku dhaliyay nasiibkiisa waa Soomaali isagu waa Soomaali waxa weeye yaa war walaa sanad ma jirto wax shuruud ah maya wadha qodob kan aan diidanahay gabigisa sideed la saraa iyo nin aan Soomaali ahayn aabihii aabihii nimuna Soomaali ahayn aabihii nimusan Soomaali ahayn Soomaali ma noqon karo tii taas waa inta waxa waa in la joojiyo sharcigii ahaashada qofka Soomaaliyeed Soomaalinimada waan isku raacnay lixdankii wixii ka horeeyay iyo hadda wixii ka dambeeyay waxaa la yiraahdaa qof aan asalkiisa iyo abtirsiyadiisa Soomaali ahayn meel kasta joogo waa Soomaali soo lama dhihin waxa laga hadlay waxa waaye yaa lagu darahaya yaa noqon kara oo lagu soo darahaya Soomaaha aniga waxay ila tahay horta in la isu asxaan falo oo la isnoqdo ma xuma waa waxaan halka ku joogno laakiin maraykan iyo soomaali ma sinna may baahida ay u qabto maraykan u qabo in intana soomaali ah iyo inta la kala lagu daray ay u maraykanayaan baahidaas soomaaliya ma taalo aniga waxaan qabaa bal dalkeenna iyo dadkiisa xag kala dargaan oo aan dareegno bal horta aan degno oo aan raysanno oo dhulka aan baranno soomaa kadib soomaaha kadib markaanu u baahanno dad ajnabi ah inay noo yimaadaan waa inay iyagoo shaqaale yimaadaan oo ay waddanka ku shaqeystaan oo ay joogaan oo fiisa lacag bixiyaan oo ay ka tagaan laakiin wax la yiraahdo imaashi iyo haddaan timid iyo gabar Soomaaliyeed soo gursaday iyo nin Soomaaliyeed soo gursaday laguma noqon karo mana raaci waxaan ku sii daraa waxaan ku sii daraa annaga waxaan nahay dowlad yar oo Soomaali oo labaatan iyo shan sano sakaraad ahayd hallo dowlad yar oo labaatan iyo shan sano sakaraad ahayd oo sariir saarna hadda dad aan qaadi karno oo sharci sii karno ma jiro laakiin annaga soomaalideenna sharcigeenna iyo dastuurkeenna sidaw noo ahaya ku soconayna mara Soomaaliya ilaa waddankii dego oo dowlad aan noqono oo nidaam la yeesho jinsiyadda Soomaaliyeed afti dadweyne waxaan ahayn oo lagu ogolaan karaa majorinay qodobka labaad ee dhalashada ummadda Soomaaliyeed ee Minnesota degan waxay isku raacday Soomaalinimo waa u dhalasho annagu qaxootiga halkan ku nahay sharci ayay nagu siiyeen dembi haddaan galno waddankeena nooc yahay sharcigana waa nagala noqdaan marka annaga waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaali meel ay joogaan Soomaalinimadu waa u dhalasho wax kala soo raaca ma jiraan qali baan ahay ogaadeen yaa ku dhashay qof kasta oo Soomaali ama Jabuuti ha ku dhasho ama North East ha ku dhasho ama ogaadeen yaa ku dhasho ama North iyo South ha ku dhasho oo Talyaani iyo Ingiriis ku kala gumaysan jireen waa Soomaali sharciga lixdankiina waxaa qoran qof kasta oo Soomaali waa muwaadin waxaan u dooran karaa waa la dooran karaa magacaygu waa Mareen Maxamuud waxaan ahay gabar Soomaaliyeed ah waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka maanta halkaan la kugu sharxay oo qodobka labaad oo ka hadlaya citizenka ma la siin karaa qof 8 sano waddanka jooga 4 sano jooga wax noocaasa qodobkaas aniga waxaan leeyahay maya annaga dowlad yar annaga hadda isra raadsanayna annagaan dadka nagi meel ku ogeyn annaga af Soomaaliga naga kala dhumay annaga dadka naga annaga aan koo is aruursano aan xoogaysano aan bal Soomaalinimadii helno xilli aan dad kala qaabsano dhabarka saarana ma hayno mana awoodno dad yaana la ku soo darin dad yaroo sabool ahaan nahay aqoonti iyo wixii dhan ay muddo hoos nooga noqdeen annaga dhisid u baahan iyo in annaga mutaqaana is aruursano wax isku qabano dad kale ma qaadi karo laba arrimood baa dadku isku hadlayaan midna waa Soomaalinimada
midna waa soomaaliyeynta oo qofkii soomaali laga dhigayo soomaalinimada waa la yaqaanaa waa qof kale qof kasta oo ab iyo isir u leh soomaalinimo meeshuu doonaa ku dhasho maraykan ku dhasho cirka dhulka meeshuu doonaa ku dhasho taa muran kama yaalo qofkaas soomaalinimadiisu waa caddahay tan waxa weeye jinsiyad siinta anigu waxaan ku soo koobi lahaa ama nin gabar ha ku qaato sinjeed ama gabar nin ha keento sinjeed ha ku qaato ama ha la dhal waxaan oran lahaa inta soomaaliya ay ka degayso arrintaas baarlamaanka iyo dowladdu yaanay ku fududaan hana laga dhigo bendin markii cagahaanu isku taagno markaa kadib haloo qaadameeyey oo shanta soomaaliyeed weeye qofku meeshuu doonaba ha ku dhashee qodobka ajaanibta ee ah ma la siin karaa sharciga lama siin karo dalkannaguna waa dal burbursan weeye qayba waa la haystaa qaybana way burbursan yihiin xilliganna lagamaba hadli karo bataatanbana qof ajaaniba wax sharci siin karaa ma jiro walaa baarlamaan baa siin karin walaa madaxweyneaan siin karin waa u dhalasha weeyaan lamana siin karo xilliganna maaha right timekii lagamaba hadli karaa hadda siinta soomaalinimada qof aan muwaadin soomaaliyan ahayd ma qaadan karo ama 8 sano ama 3 sano no hadduu laakiin qofka soomaaliya ama maraykana ku dhasho ama kenya ku dhasho uu soomaali yahay xaq uu leeyahay muwaadinimadiisana wax qalqala ma geli karto ma ahan soomaaliya in looga faa'iidaysto maska maaragtay dhibaatada haysata mana rabno labada dowladood dariska inta nagu soo gadoomaan inay annagana harqiyaan oo sharcigeena qaataan waxa loo socdaana waa baddeenna iyo magaciisigeena sharci meeshaan ma jiro waxaa la rabaa khayraadka soomaaliya in sharci inta la qaata la qoto ma yeelayno waana diidnay sharcigan ha loo kaadiya intaan ka soo korayno ka soo kobcayno thank you anigoo raxma ruuxe ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasta ay joogto soomaali soomaali baa iska leh soomaaliya soomaali baa iska leh cid kale shaqo kuma laha soomaaliya soomaaliya iyo dowladda soomaaliya iyo hadda sharciga u diyaarinaya soomaaliya qodobadaana loo keenay oo weftiga uu noo keenay qodobkeedii labaad firqo walba ha lahaado waa in la laalaa manaan xilligiisii waxaanan aaminsannahay in barabowsalkiisa aan soomaali lahayn ay keeneen ummado kaleeto uu uga faa'iidaysanaya soomaaliya burburka iyo dhibaatada qodobkan barbowsalkiisana ma lihin xilligeedna ma ahan mana kontarooli karno sistem aan ku kontaroolnana ma lihin yaan waddanka la siinin 80 milyan ee hadda olredi waddankii soo wada gashay oon xogtooda hayno marka waxaan leenahay 8 milyan yaan 80 milyan la laqsiinin inagoo u jeednaa sharcigan anagu ma lihin meel kale nooga yimid neeftan hana laka dul wareejiyay inta labaad waxaan aniga aaminsanahay oy fikraddaydu tahay qof aan soomaali ahayn oon soomaali wad soomaaliya u dhalanin inuusan soomaali noqon karin haddii qof ajanabiu noo yimaado weligeedba dowladan ahaan jirnay waan burburnay wax walbaan ahaan jirnay qofka aan soomaaliga ahayn wou nagu dhex noolaay ajanabi badanaa nagu dhex noolaay wou ku noolaan karaa waddanka wuuna joogi karaa laakiin soomaali ma noqon karo dhalasho ma qaadan karo taasaan qabaa aniga fikraddaydu ay tahay qofka soomaaliga ah wuxuu rabaa ha ahaada meeshuu rabaa ha joogo waa qof soomaali ah waddanka u dhashay waddanka uu leeyahay waa soomaali qofka ajanabiga haddii gabar u dhashay iyo haddii jini dhalay hadduu meher xalaala ku dhashay iyo hadduusan ku dhalan waddanka soomaaliya shaqa kuma lahan waa qof ajanabi ah ajanabi waa ajanabi intaasaan ku soo koobayaa ma la siin karaa qof aan soomaali ahayn sinjiyadda soomaalinimada waxa aan leeyahay maya sababta oo ah soomaaliya xilliga hadda lagu jiro ma haysato dowlad xoog leh ama awood marka waxaan u baahannahay inaanna xilligan ku degdegin oon qof muwaadin ah aanna ka dhigin dad ajnabi ah ee waddanka noogu yimaaday marka fikirkaas waxaan leenahay maya soomaali waa soomaali waxaan leeyahay soomaali haddaan nahay maraykanaan joognaa jinsiyadaan qaadanay dad badan oo jinsiya qaataa jiro sababta aan ku qaadanayna waa geneva convention dadkan waxay ogolaadeen inay qaxooti ay qabtaan waa wax ay isla saxiixeen waddamo badan laakiin annaga haddaan soomaali nahay marka aan gaarno heerka dadka aan waddankooda joognaa ay gaareen oo geneva convention ay soo saxiixaan markaas aan saxiixno ayaan wax qaabili karnaa ama dad jinsiya siin karnaa inta ka horeysa inta annagu aanaan lugeyn isku taagin oonaan cidna waxna siin karinin waxna ka ceshi karin oo annagiiba nala kontroolo waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh inay laalaan sharcigaas
انت انغ ان اسو جيسنينو وانغ اما ان وخ اوغلانين اما ان وخ ديدينو السلام عليكم waxaan ka hadlayaa sharciga jinsiyadda waxaan ka hadalnay in jinsiyadda la siin karo qofka Soomaaliga dhalatka ah waxaan ku warwareegaysanay Soomaaliya gudaheeda laakiin waxa jiro dad tira badan oo jinsiyadaha dibadda laga siiyo oo ay siiyaan safaaradaha Soomaalida oo dibadda joogto dadkaas sidee hadhow loo dhigi karaa dadkaas Soomaali ma aha ilmahoodi waxay ilmahay dhaleen waa Soomaali islaanta ay aroosan ama ay qabaan waa Soomaali passport Soomaali baa la siiyay sidee dadkaas dadka looga saari karaa waxaan rabnaa arrimahaas oo dhan dowladda federaalka inay ka hadasho we know safaarada badan oo passportada bixiyo oo dad aan Soomaali ahayn siiyo oo jinsiyadda Soomaalida nala wato marka arintaas waa muhiim Soomaali waxa tir Soomaali baa iskale qodobkan dhigaya 8 sano in qofka uu noqdo citizen maxaad ka qabtaan waxaan ka qaba 8 sano ayaan dhihi lahaa meesha 8 sano qofkaas ama hadhinta ama hanoolaad 8 sano ka bacdi ayaa sharciga la siinaya yaa wata dastuurkan wallahi ma aqaan wax wata warqadahana nalo keenay mana ku qanacsanaaniga xilliga Soomaali haddu inta Soomaali ka soo kabanayso هل سوق عيان لا يهان الله الله على شرعيان أريا كودن بيا كوحدة تستور كودتها ما حد إله وما هتسي شقده ونعكسن أي وضعن حتى يصير سومال نما أو وحوس جلس لهين شقده ده سي وتل لكن أنا كحد وقتك حاضر كا ديار من شرعيان وقتك حاضر كا ديار من شرعيان وهو يصير ماليد بدون كل ولد قربها وحقي دي دي قلب كم إذا قلب بدي لصوبن دقي أوها إن قفك سديس أنا وضرك هدو شوقه إن لسي ستيسن qofkaasi aan loo fiirin meesha uu ka yimi xagee uu ka yimi makeen uu ka yimi Ethiopia uu ka yimi South Africa uu ka yimi inaan loo fiirin ee la siiyay sharciga taana waxay keentay buuq inuu ka dhasho luguna kala tago Zakaria Aden Universal TV wqooyiga America